waqtigii la joogaa. De hooyada markay xaamilo noqoto, xilligeedina ay gaarto, guriga qof kaleeto oo maanta ka saacideynayana ay jirin, waa barobolemnteeda la-eg. Yaa xaajigeygana howshiisa iyo shaqadiisa iyo socodkiisa iska badan, oo badanaa nin guriga jooga maba aha. Marka waxaa muhiim ah inaan ka codsado inuu gabar ii keeno, maadaama dee waddankana qurbo u yahoo ehel iyo qaraabi iyo qofna uu micnaha meelahan uu joogin. Wallaahi waa inaan isaga weydiiya oo aan ka codsado andhaa xaaji gabar yar aan iska soo qabsanno, si micnaha ay iigu noqoto dee qof guriga iga saacideeya. Waayo anigii keligii ilmihii subixii suu nooga tagay, isaga habeenkiibuu imaanaa, wax walbana anay dusha iga saaran yihiin. Problemkeeda leedahay sidan tala ani iima noqoto, problem waa inteeda la eg. Waa inaan ninkaas intaan la hadlo aan dhaho, walaalow saan aqli ma ii aha, waxaan u baahanahay gabar inaa ii soo qabatid. Bal wuxuu dhaho ilaahay kheyrkiisa ha isoo waafajiye, meeshaan kulli gabar lagama weynaaye, kheyrkiis ilaahay subxaana wa tacaala ha isoo waafajiye insha allah. Waa wareysanaya, bal wareysiga ma soo yeelana. Ilaa hadda dharka muu xiranin, miya talo waa u kacaya u tegaya. Hey xaaji, dhib ma jira kaal baby imo soo faris. Arrin yaraa rabaa inaan kuu sheego ka wada hadalnay. Xaaji, bilay waran. Waa fiican, alxamdulillah, diyaaris. Ma shaqa u socotaa? Haa, shaqa u socdaa, waa yar dahay xoogaa, waxaan islahaa bal. Waa shaqada aadid. Walaal, alxamdulillah, xaaji. Beryahan hadda maba is wareysano anigana saa usoo galo. Waxa waaye meel meesha isaga dhacayo. Mashquulka adduunka, wallahi been ma adduunka jirtaay. Adduunka iska jirtaa beenta ma. Xaaji, wallahi waa fiican, alxamdulillah. Xaaji, arrin baan rabaa inaan kaaga hadlo, kaala yar hadlo. Arrinta waxay tahay xaaji, dee waa iskuulka tahay hadda, ilmihiina way yaryarihiin, anigana dee qof culus baan iska ahay. Wixii ii hara horta hadda waa wasa wax iska yar. Xaaji, waxaan rabaa inaan wax yar kaa codsado. Dee qurbana waa iska joognaayo, ehel iyo qaraabi iyo family wax noo dhow, labada dhanba ma jirto. Waa tii ugu xumeed. Xaaji, marka go'aan baan gaaray, waxaan isiri bal xaajiga la tasho oo inaad reerku laabataa. Maya, waxay reer uma laabanayee. Xaaji, horta meeshan waxaa laga helaa gabar yaroo dee laiska qabsado, xoogaa yarna la siiyo, ciidanku u noqota. Subixii ciyaalka kaxee, iskuulkii gee, wax walba adiga ha kaa sugaan, aroortii maxay ahayd ee quraacda u samee, adiga quraacdaada ka fikir, gurigii shaqadiisa ka fikir. Lugihii baa ixanuun, tacbaan baan ahaba, daalkii ugu xumaa. Gabar waa dhaaftaan ku dhahay, adiga ragga u dhowdaa, gabar waa dhaaftaan. Maasha allah, xaaji, shankaran baa tahay. Taas waa waajib. Markastaba kuu ducayaa, ma ogtahay? Gabar hawsheeda shaqadeeda gurigeeda gudanayso, ayada waliba culus waxa waaye shaqada nooca u gudanayso, wax loogu abaal gudo maba la yaqaanaba. Xaaji, taas waa waajibkeegee. Ilaahay baan ifar, alxamdulillah. Waxaan raba xaaji, micnaha xaaji, maadaama dee aan qof culus iska ahay, waxaa u baahanahay dee saacideyn badan baa u baahanahay. Sax, oo xaggayga ah, oo xaggaaga iyo xag kastaba ah. Haye, marka xaaji, waxaan rabaa inaan gabar yar soo raadsado oo maxaa isaacideyso, guriga iga saacideyso. Marka xaaji, waxaan rabaa dee inaan arrintaasna raali inaad ka noqoto insha allah. Horta dee walaalay, waa aniga saacideen markaa ay dhahday, waxaan islahaa shaqada gelin hore ka imaa si guriga igala qabatid inay dhahaysaan kaa sugaye. Gabar soo qabsashadeeda iyo la joogeeduna waa iska dhib badan tahay, oo haddana qurba waxaan iska joognaa, ilaahay xaalkiisa og yahay. Marka arrintaa amay ka fiirsasho badan u baahanta marinay, oo xaq dhaqaale iyo xag walbaba dee xaaji, maya horta xag dhaqaale insha allah waa laiskee, waxa la helaayo dhaqaale ku jirto. Laakiin dee xag kalena xaaji, anigu ilmi waan culsaaday, wax badan baa u baahanahay, waqtigii umulaadi baa soo dhow, maxay ahaydee dhan walbaan rabaa in laga saacideeyo. Marka insha allah waxba kama imaanayaan, khayr unbaa ka imaani doontee. Xaaji, bal igoo golowo, aan raadiyo qof insha allah. Walaalay macaanay, horta arrintaa waaba kaa ogolaan lahaye inaan kaa ogolaado waabay ahayde, ma naga dhaafsid dumarka ayagoo wada culus uun oo sagaal bilood iyo sideed bilood maraayo oo ilkaha ku kacayay shashan cunu ka ag dareeraan oo ay shaqada gurigaintaan qabani kara qabtay, waan daalay. Marka hadda go'aan waxaan ku gaaray inaan kuga kaala tashto arrintaas, bal isku day insha allaho inay igu raacdo xaaji insha allah. Walaalay, horta arrintaa waa adag tahay, kowdhe talo badana way u baahan tahay,
dadka walaalay macaan dhib ma jiray hadda adigu hadduu culus maaha ilmihii hore oo ilaahay nasiib macnaha caadi ayaa iska ahday maxaa dhib ma jiro may xaaj dhib ma jiro bal ka tashay arrintaas aniga go'aansadee xaaj anigaana jeclaystay arrintaane bal ka soo fikiro waqti badan ayaysan kugu qaadan inaan waxaan rabaa bas adu dhib male waan ka wada hadlaynaa waa kule wax walba tala u baahanyin hada shaqadii baan ka dhahay waa quraacad sama arrin baan ka rabaa talaan ka rabaa arrin baan go'aan baan soo gaaray markaa igu tiri tola mararkiiba u laabanaysaa maysa lahaa haddana saacideen markaa igu dhahdo waxaan dhahay amay garab kale kaaga baahanto isleedahay shaqada xilli fiican may xaaj shaqadii xilli fiican waxbaha ka imaanin taas un waay insha allah taasna kasoo fikir wixii bal insha allah macquul noqon karo aan isaga imaan insha allah caawa ilaahay kusoo ammaansadan insha allah ilaahay nabad kugu keeno haye xaaj anigana balan baan gabarhan asxaabnahan balan meelahan kala leehe waxaaba inaan xagga hore usii aadoon ayadan intaan soo maro xoogaa adeegeygan hore usoo qaato insha allah haduu ilaahay yiraa haye xaaj halka saas isku ognah ilaa qeyrkiisa isoo waafaji bal waa arkeenaa dhahay insha allah waxaan ka rajeynaa ilaahay bal waatu haddii dhe waan kasoo fikirayay anigana dee qof culus baan iska ahay meeshaan dee wax walbana waa inaa adi keligaa un qabsatee ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu markuu saa gurigu imaado dhahay xaaji taladii maanta ay soo jeedisay waa okay waan isku raacnay inuu dhaho insha allah haddana saaxiibadeedaan la baahansanahay oo aan ballan la lahaa inaan soo adeegtana waan rabaa horay bal aan iska kaco keligaa ilaah wax ii jooga ma lahay gabadhan dhibkeega ma u sheegtaa iyo duruufta i haysato intaan ku sugayaa waxaan umalaynaa inay gurigan degan tahay hadda inay meel usocotaa laga yaabaa mid yarna wala wadatay intaan ku sugayaa bal